kulan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena xog iyo xaqiiqo aad ka daawataan SSTV iyo jigjiga cable qaybtan hadduu rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka Ethiopia iyo sidoo kale qoomiyadda ormada oo dib u bilowday kacdoonkii iyo hore u waday bare ilkacsi soo dhawow waxaad inooga warbixisaa xaaladda guud ee dalka Ethiopia iyo sidoo kale kacdoonka la sheegayo in qoomiyadda ormada ay dib u bilowday Otay Maxamed aad maasan tahay dawashan salaamayna taariikhdu waa 18ka bisha Agoosto sanadka 2020ka horta taariikhda dalka Ethiopia ma taqaan maanta intee tahay may waa 12ka bisha 12aad sanadka 2020ka hadda Ethiopia tagto meeqa sanad noqonaysa mise jibaad noqonaysa hadda meeqa sanad jidhaa hadda adiga waa iska dhowr 20aad dhowraatan lama garanaya sheeg waxa weeye dhowraatan kuma qurux badnee 25 ma jirtaa dhahayna hadda haddaa Ethiopia tagto hadda sanadkii 2012ka la marayay meeqa sanad noqonaysa ama meeqa sanad jirba noqonaysa waxaan noqon waa 17 waatay aad u maasan tahay marka maanta taariikhda dalka Ethiopia waa sanadka waxa weeye waa maanta waxa weeye 12ka bisha 12aad sanadka 2012ka infante 12ka bisha 12aad sanadka 2012ka weeye qoomiyadda ormada waxa ay qorsheysay in ay maanta oo taariikhdu sidaas aan sheegnay ay tahay in ay dib u bilowdo kacdoonkii ay muddooyinka u dambeeyay ay waday waxaan filayaa hadda jamciyada soo dhaafay jamciyihii ka horreeyay waxay xilligii ay istaajiyeen kacdoonkii ay wadeen ee jidgooyooyinkii ah maanta ayaa dib loo bilaabay sida wararku nagu soo gaarayaan hadda tusaale ahaan hadda magaalada shashamana la dhaho kaleete wadooyinku waa bannaan yihiin oo dee wax soconaya ma lahan waxaana moodaa in dadku ay laba daran mid dooray noqotay booliisku iyaga waxay dhaheen kacdoonkan iyo dibadbaxan ay ku baqday qoomiyadda ormada waa mid sharci darra dadkuna waa inaysan aqbalin ogeysiiska iyo codsiga ka imanaya dhalinyarada qeyro oo dabcan iyagu hormuud u ahaa kacdoonka qoomiyadda ormada magaalada shashamana oo kaleeta wadooyinka laamiga ee dhexmara muuqaaladooda iyo sawirada laga soo qaaday waxay muujinayaan wadooyinka oo aysan jirin wax gawaadhi ah oo socota iyo wax dad oo lugeynaya ayna cidla yihiin taas moodid in loo hoggaansamay baaqi dhalinyarada qeyro magaalada dirdhaba ee xawaye ismaamulka dirdhaba waxaa iyadana xalay laga maqlay fiidkii rasaas qoomiyadda ormada waxaa la sheegay in magaalada qeybo ka mid ahaa ay wadooyinkii ay xireen qeybo badan oo ka mid ahaa deegaanada ormada maanta waxaa ka dhaqangalay baaqi iyo ogeysiiskii qoomiyadda ormada ee ay horkacayaan dhalinyarada qeyro ee ah in waxa weeye la sameeyo jidgooyooyin iyo shaqo joojin iyo weliba dhaqaale curyaamin deegaanada ay aadka u saameynaysa waxaa ka mid ah deegaanada dabcan ay xuduudda la leeyihiin ormada ee sida deegaanka soomaalida oo kaleeto oo qudaartu ay dhanka in badan oo ka mid ah ay uga timaado marka maanta wuxuu ahaa ballankoodu in uu jidgoyntaas iyo dhaqaale curyaamintaas iyo maaragtay waxa weeye shaqo joojintu ay dib u bilaabato oo qoomiyadda ormada gaar ahaan dhalinyarada qeyro ay ku baaqeen waxaana moodaa qeybo ka mid ah inuu ka dhaqan kale hawshii inkastoo booliska ay ugu baaqayaan shacabka in ay codsiga iyo baaqa qeyro ay iska indhatiraan oo shaqooyinkoodii iyo ganacsigoodii ay caadi u wataan iyo dhaqdhaqaaqii iyo noloshii bulshada iyo gaadiidkaba haddana waxaa moodaa dhalinyarada qeyro inay awood ku dhex leeyihiin qoomiyadda ormada dhexeeda iyo deegaanada qoomiyadda ormada baaqooda iyo ogeysiiskooduna inuu yahay mid culus oo inta badan aan laga warwareegi karin marka waxaa ishaya booliskii oo dhanka dowladda federaalka ka ahayd waxa weeye howlgalladii fulinaya iyo qoomiyadda ormada dhankeeda oo iyagu ay hormuud yihiin qeyro iyaguna waxa weeye shaqo joojinta ku baaqaya marka waa sidoo hore oo kaleeta waxaana moodaa in ay culays fara badan oo burbur dhaqaale mid hantiyadeed iyo dhibaato kale ay ka dhalan karto iyad moodaa sida hadda uu wax u socdo marka aada fiiriso marka waa tallaabooyinkii horey ay u qaadi jireen qoomiyadda ormada muddooyinka u dambeeyey ay wadeen kadib dilkii waxa weeye ninkii fanaanka ahaa ay sababtay in qoomiyadda ay kacdo oo siyaasiyiin fara badan waxa weeye la xiro oo waxa weeye ilaa hadda ay xiran yihiin oo jawaar iyo bakala garba iyo kuwa kale oo shacabhaba ay ka mid yihiin xaaladdu marka weli waa waxa weeye way iska waxaysan tahay waxaadna moodaa tallaabadan in ay tahay
talaabooyinka ay hore u qaadi jireen saameyntooda kulli waa laga dareemi doonaa Itoobiya gaar ahaan deegaanada xuduuda la wadaaga qoomiyadda Oromada oo deegaanka Soomaalida uu ka yahay saameynta ka dhalan dabcan way caddahay oo waxa weeye iyaga laftirkoodu waxa weeye qaabka ay u howlgalayaan baa waxa weeye qeexaya in saameyn ballaaran ay ka dhalanayso oo dee jidadkii oo aysan jirin wax socdaha curyaamin dhaqaale oo dee dabcan markii waxa weeye isu socodka iyo nabadgelyada iyo xasilooni ay caadi tahay oo aysan wax dhibaataha jirin wax ugu badan ee dhaqaalaha laga helo waxa weeye socodka dadka iyo maartay gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa xorta laakiin markii jidgoyn ay timaado iyo curyaamin dhaqaale burbur iyo culays iyo waxa weeye saameyn dhaqaale iyo mid nololeed ayaa waxa weeye ku imanaysa deegaanka iyo dalkaba haddaan weli qoomiyadda Oromada si dhex joogno Jawaar Maxamed oo isagu maxkamad la keenay waxaa la sheegay in xaalad dhanka caafimaadka ay la dirstay xilli uu socday dhageysiga dacwadiisa waxaa la sheegay in ilaa 3 jeer uu maxkamadda ka baxay maadaama uu xanuun dareemayay kadib maxkamadda ayaa ku amartay oo hakisay dhageysiga dacwada xeerlaalinta iyo weliba maqraatiyada waxaana loo qabtay muddo 3 beri ah in dib loo dhigo dhageysiga dacwadaha iyo eedeymaha loo haysto Jawaar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu mugga iyo miisaanka culus qoomiyadda Oromada oo dabcan isbedelkii kadib isagu dalka dib ugu soo laabtay loona arkay inuu yahay dadka ugu cadcad ee xitaa haddii noqoto doorashada kula dhigi kara kursiga ninka la dhaho Abiy Axmed ee laga cabsiqabay inuu maartay uu ka tuuro kursiga Abiy Axmed isaguna uu hanto sa darada isaga dib loo dhigay dacwadiisa ee muddo 3 beri ah maadaama xanuun uu dareemayay dhinaca booliska war ka soo baxay waxay sheegeen in xaaladiisa caafimaad Jawaar ay aad u wanaagsan tahay uuna caafimaad qabo oo aysan jirin wax xanuun hadda culays ku haya ama maartay dhibaato caafimaad oo hadda haysata xaalku marka waa sidaas weli waxaad moodaa in qoomiyadda Oromada iyada ay sii wadayso kacdoonkeeda lama oga halka uu ku dhamaan doono iyo sida maartay ay macquul ku noqon karto in wadahadal lagu dhameeyo toshada qoomiyadda Oromada iyo kacdoonka ay wado iyo maaragtay dowladdu tallaabooyinka ay qaadayso dowladda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa moodaa in iyadu iyo qoomiyadda Oromada dhanka wada xamada inay aad u kala fog yihiin marka la fiiriyo qaab dhaqanka qoomiyadda Oromada iyo qaab dhaqanka ama habdhaqanka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo qoomiyadda iyadu waxay moodaa inay doonayso in ay waxeeda ku dhacsato tallaabooyin ka dhanaha dowladda oo ay ka mid yihiin jeedka oo la xiro curyaamin dhaqaale iyo maaragtay kacdoonka oo la sii wado ay ku doonayso in cabashadeeda lagu xaliyo oo wixii xuquuq ay leedahay ay ku hesho halka dowladdu iyada ay doonayso in waxa weeye cabashooyinkaasi laga hortago waxa weeye dadkuna aysan u hoggaansamin tallaabooyin iyo awoodna loo adeegsado kacdoonka qoomiyadda maaragtay Oromada si loo joojiyo waxa weeye dhibaatooyinka howlgalladan ama maaragtay qoomiyadda Oromada waxa weeye rabshadaha ama ilaahda dibadbaxyada ay wado ka dhalan kara marka xaalku waa sidaas lama qiyaasi karo subax noqon doono laakiin dhan walba xagga federaalka Abiy uu hogaamiyay iyo qoomiyadda Oromada Maxamed dhan walba inuu dhinaciisa ku adkaysanayo oo aysan jirin ilaa hadda wax tanaasul ah oo ay labada dhinac muujinayaan qoomiyaddu markay muddo wado marba yar joojisa si dadka ay u soo adeegtaan waayo gudaha qoomiyadda ayay saameyn dhanka nolosha ku yeesheen jidgoynta iyo curyaaminta dhaqaale iyo ganacsiga aan la furin marka xamada markii maalmo ay furnaadaan dadka ay adeegtaan ee guryaha ay dhigtaan sahaydoodaba inay dib u bilaabayaan haddana markii dadku ay sahay go' ku sii dhow yihiin in jidadka ay furaan si dadka ay u soo adeegtaan oo noloshii dadka xitaa iyagu ay lahaayeen waa u halgamayna aysan khatar u gelin xukuumadda xamada in ay weli qaadiso tallaabooyinka dhanaha kacdoonkan qoomiyadda Oromada ay wado oo ay ku doonayso in la yareeyo oo meesha laga saaray gabi ahaanba marka waxa weeye waa culays fara badan baa waxa weeye labada dhinac baad moodaa inay is saarayaan oo aysan jirin wax maaratay isu tanaasula oo ay muujinayaan haddaan qoomiyadda Oromada ninka uga tagno dhinacan iyo walaytaha oo maalmo dhaweyta dabcan aan daawadaasha la wadaagnay warbixinna ku aadinaa qoomiyadda walaytaha kacdoonka ay wadday ay ku doonaysay inay ismaamul noqoto oo ay ka go'do waxa weeye deegaanada dashacuubta koonfureed la isku dhaho kontra saddex qoomiyood ay isugu yimaadaan maxamed in xoogaa yar xasilooni ah laga dareemayo mas-uuliyiin fara badan oo maamulka oo deegaan dadka maartay hoggaamiyasha maxalliga ee deegaankaasi ah ayaa la xiray waxaan sheegnay maalmo weeyta in la xiray idaacada dhaho Wogeta FM
oo idaacadahan afka qoomiyadda ku hadlaya ah oo 2017kii bishii December la aasaasay, looguna tagalay in qoomiyaddan ay luuqadooda warbixinada iyo wararka iyo dhaqanka iyo waxbarashada loogu gudbiyo. Waxaa la sheegayaa wadahadal kadib in waxa weeye dib loo furay oo idaacaddi ay dib hawada ugu soo laabatay, barnaamijyadii iyo howlaheedina iyo warbixinadeedina ay halkii kasii wado xoogaa. Laakiin yar deganaanshaha laga dareemayaa oo kacdoonnadii maalmihii u dambeeyey culayska waxa weeye lahaa ee socday inaysan jirin. Marka waxaa jira marka dad fara badan oo ku dhintay waxa weeye kacdoonkaasi oo ciidamada booliska lagu eedeynayay inay toogteen dad la xiray baa jira oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiinta qoomiyadda waxa weeye walaytaha. Marka aduu iyaga xaggooda xoogaa yar deganaanshaho inkastoo aysan caga badan u taagneen baa laga dareemayaa. taana waxay keentay wadahadal dhexmaray hogaamiyaasha qoomiyadda iyo maaragtay ilaamaha amniga deegaanka ee heer federaal, oo iyagu markii xal uu noqon waayey nidaamkan waxa weeye dadkuna kacdoonka ay wadaan iyo booliska ama ilaamaha ammaanka oo u adeegsanaya xoog, in markii dambe la go-aansaday in laisugu yimaado fadhi oo la wada hadlo si loo xaliyo dhibaatada jirta, wadahadal la hawshan looga gudbo oo iyada oon aan loo maraynin waxa weeye kacdoon iyo dhibaate loo codsan lahaa ama qoomiyaddan oo codsan lahayd haddii ay rabto in ay ismaamul gooni ahaan noqoto, in waxa weeye wadahadal iyo iyada oo jid nabdan loo marayo ay waxooda kusoo bandhigaan. Hadda magaalada Addis Ababa caasimada dalka Ethiopia kaleeda waxaa ka socdaa shir uu leeyahay xisbigan PP ee barwaaqo oo uu unkay ama uu sameeyey ra-iisul Ethiopia Abiy Ahmed, madax fara badan oo madaxdii dowlad deegaanada oo iyagu waxa weeye xisbigan dabcan qayb ka aha ayaa waxa weeye halkaasi jooga oo qiimeyn baa u socota, oo waxaa laga wada hadlayaa xisbiga iyo howlaha horyaalla iyo qiimeyn xisbiga gudihiisa u socota iyo dalka xaaladiisa siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaalaba. Sidoo kaleete dhankan tikreega iyaga waxa weeye ololihii doorashada oo maalin dhaweyto soo bilowday ayaa si caadi ah isaga socda, oo iyagu dabcan bisha September ee soo socota inugu soo aadan bisha ku xigta ah ayay waxa weeye sheegeen in doorashada ay qabanayaan oo doorashada ay dhacayso. Haddase waxaa socda ololihii doorashada iyo xisaabtii oo safaro kala duwan ku maraysa deegaanada tikreega, oo iyagu waxa weeye dadka usoo bandhigaya waxqabadkooda iyo haddii kuraasta ama maaragtay xilka ay ku guuleystaan wixii ay deegaan ka qaban lahaayeen iyo wixii horumar ahaa ee ay u horseedi lahaayeen ismaamulka tikreega. Si guud marka xaaladdu meelba waxa weeye waxba ka taagan oo kacdoonkan hadda maalmihii dambeeya dabcan xaaladdu way iska degan Ethiopia, meesha aadka isha loogu hayana ilaa dhowr saddex meelood baa la isdhihi karaa oo kala ah waxa weeye oramada tikreega iyo maaragtay walaytaha. Oramada maalmihii u dambeeyay marka maysan jirin kacdoonkii oo dabcan waxa weeye way caadi bay ahaan, waxaana sheegnay in laga yaabo inay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan mar kale inay kacdoonka ay ku bilaabaan. Maantayna dib u bilaabeen ilaa hadda maadaama maanta uu bilowday wax khasaaro ah lasoo sheegay ma jiro, maadaama booliisku iyagu ay sharci darro ku tilmaameen oo in aan laga qayb qaadanin kacdoonkan iyo shaqo joojintan ay ku baaqeen. Waan ogaan doonaa daawadaashan la wadaagi doonaa marka ilaa waxa weeye maantan iska dambe ilaa berri bal waxyaabaha kasoo baxa kacdoonkan qoomiyadda oramada ee dib u soo cusboonaaday. Dhinaca kaleete waxaa muddaa qoomiyadaha dalka Ethiopia kuwada nool waxaa jira qoomiyada iyagu si gaara xifaalsan uga dhexeeyo sida qoomiyadda oramada iyo qoomiyadda amxaarada oo kaleeta. Qoomiyaddan amxaarada iyada ra-iisul Abiy Ahmed ba aad ugu dhowdahay oo hadda dabcan wax cabashooho ay qabata ma jirto si lamida dhankan qoomiyaddan oramada oo kaleeta. Marka waxaa lasoo garab dhigayaa sawira waxa weeye kaafiya kale dheeriha oo aad u kala fog oo kacdoonka qoomiyadda oramada oo iyo sawirada ay wataan iyo calamada ay wataan iyo kacdoonka ay wadaan ee xukuumadda Abiy ay uga soo horjeedaan iyo cabashooyinkooda iyo qoomiyadda amxaarada oo iyagu u dabaaldegaya guusha Abay ama maaragtay biyo-xireenka weyn ee dalka Ethiopia laga dhisayo hadda gebagabo ku dhow. Marka waxaa moodaa inay aada u kala fog yihiin labadan qoomiyood, hadda aada moodid inay aada ugu xifaaltamayaan gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan marka ay noqoto dhanka federaalka oo dabcan dee waa aad bay ugu dhex jiraan hadda nidaamka oramada. waxaa loo arkayay in iyagu ay boqortooyo yihiin hadda dalka Ethiopia ay maamulayaan, inkastoo cabasho fara badan ay muujinayaan kuwana maadaama tikreega ay wax ka tabanayeen. hadda waxaa moodaa inay isu arkaan inay xoogaa soo galeen waxa weeye saaxada mar dalka ay xukumi jireen inta badan dalka ay iska haysan jireen baa jira iyaga, laakiin hadda waxaa moodaa in ay muujinayaan
إن أي قيب كيهن نظام كذلك جرهان هير فدرال أو أي ود كله أي ندون يان إن أي كر وقسي السودان أو إلا هير رئيس الوزراء مارت أي حلك رزوه أي هانتان إن أي دون يان لكن لبضن قومي ذات حفالة آدي آد وقتدر باكد حياة أو قومي ذن أو رمضة إن بضم بي وحتبنيس ولين واحد مدة إن أي سو أركان إن أي سن تبشدوا دي أي حقوق دي أي هذين يين أي هل من كودي أصلا من قبل ما كلا غير هبا وحير أو أي ولي دون يان إن بل ربيتان كودا لجوا هبا أو وح أي دون يان لقى هذا أو حقوق دي أي هلان أو هل من كودا إيو كعذون كإيو مارتي دي بتبحيرة أي ولان أي من قبل أي نقدان هل كان ممكن أم حارضة هنا أي دون يان إن أود أو رمضة ذلك أي كويل نيسو هير فدرال إن أد لوير أيه سي أرمادة هدي طبعاً أي يدو حيلك أوصل رجع ذلك أي قوته قمدة أرمادة حي كعب سقطها إن أي سامين هوشس أي كويلة ترقى قاضي يوم عرس سامين تي يأود ذلك أي كلها هين مرك حفارت عن كده حي وحكينا يا إن ما رت لوضو قمدة أم حارضة أي يود بالدكتور حوي أباي أي بيحيرنك يوم عرس هلك أمريه هل كان منك أرمادة هن يجا أي ولي عبش قبان أو أي أركان إن يسنجول جارين بس ولي أي هيان وتدي جوش أي جار الهيان إلا أي إن أي جول جاران أو أي هل نكون كاميرا داليان موية أي سن جوجين دونين تلعبون كأي قاضيان مرك حارض ذلك يتوه بيولي حوي وحوي أدب حوي إيش الله وهايا وحنا كل باللوجان دونا بلاها يستباد يدا أما أسبوعية صار صعدة سدوا وحنقون بلغد رسوية واتهي سامين نوعها أي كوية لانكرتا كعضون نظق أي وضغومية دور مضى دول ديغانك سومالي دا دول ديغانك سومالي سيدان أهرب أرشاقنا دبعا حدود بي وداغان قومية دور مضى دبعا وانا داد وحبدا وداغان سيدا مارتي دين لاق وحبدا بي وداغان ودي داد بانا أرمو وهو حاجر كنول ديغان نظا سومالي دا سامين تقوب بادان اي كعضون كان هادا كار لانكرا مركا جداد كالحيرو وان كان هادا قدار توقات ونروش بلشدة oo ay saameyn ku yeelanayso oo baraha bulshada marka aad fiiriso dadka Soomaalida loogu baaqayo ihtimal miisa Saudi in la lahaa waa in waxa weeye qudaarta aad waxa weeye dadku ay u adeegtaan oo ay guriga dhigtaan maadaama laga cabsii qabay talaabada maanta ay qaadeen qoomiyada oromada in ay qaadi doonaan oo de lu yaqaanay dhaqankooda iyo waxa weeye kacdoonkooda marba ay sameynayaan horena looga bartay isbuucii la soo dhaafayna ay ahayd waxyaabihii ugu badnaa ay qaadayeen jidgoynta iyo maarta uryaaminta dhaqaale iyo maarta in wadooyinkii la xirxiro oo aysan jirin wax maarta socod dadweyne iyo mid gaadiida oo isoo kala goosh kara deegaanada kala duwan ee waxa weeye xuduudda la leh qoomiyada oromada oo xitaa caasimadda waxa weeye iyadana jidadkii waaweynaa ee gali ama ka baxay wadooyinkii dhagaxaan iyo geedo waaweyn lagu gooyay oo waxa weeye noloshii bulshada bay saameyn aad iyo aad u xoogan ku yeelanaysaa marka laga reebo dhaqaalaha guud ee dalka iyo deegaanada kale ee saameyn ku yeelanaysa nolosha bulshada iyo waxa weeye si aad ah saameyn ugu yeelanaysaa marka laakiin wax walba wada tashi iyo isxilqaan iyo maartay in aad la timaado maartay talaabooyin lagu xakameyn karo waxaan ama lagu hortagi karo ama maartay saameynta lagu yareyn karo yaa waxa ugu muhiimsan inay qaadaan dadka Soomaalida iyo ismaamulka dowladda Soomaalida iyo maamulkooda iyo maarta xisaab siyaasadeed horena waa u dhacdo markii hadda kacdoonka qoomiyada oromada ay bilowday ee dalka waxa weeye aad ay saameynta u yeelatay hawshan waxaad moodaysaa deegaanka Soomaalida inaysan marka laga reebo saameynta dhanka nolosha inaysan dhanka amniga oo kale tahay wax saameyna aysan ku yeelanayn oo siyaasadu ay iska deganeyd amniga uu caadi ahaa maamulka iyo madaxda dowladanka iyo xisaabta mucaaradka ay inta isu tageen iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo culimowdiinka iyo ururada bulshada reerka laga wada hadlay qaabkeen oo gudbi kara oo saameyn inagaga timaada kacdoonka qoomiyada oromada aan waxa weeye isaga xakameyn kara oo deegaankeena aysan saameyn ugu yeelan karin oo inaga shaqadeena caadi ay ugu socon kartaa oo dadku ay adeeg dowladnimo u heli karaan oo deegaankan xasiloonidii caadi ku sii ahaan kartaa iyo amnigiisa iyo noloshiisa laakiin amniga iyo nolosha aad bay iska ahaan laakiin dhanka nolosha oo dadabcan ah ee hadda sida qudaarta oo kale taa oo dakhli laga heli jiray oo nolosha bulshada ay ku tirsanayd waxa weeye saameyn ba ku yeelanaysa laakiin amniga iyo xasiloonida iyo dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinka maamulka iyo hawlihii caadi ahaa ee guud caadi isaga socon doonaan deegaanka marka kulliiba waxay ku xiran tahay qaabka loo wajaho ama maartay looga gaashaanto qoomiyada oromada iyo kacdoonka ay dib u bilowday
waye daawadayaal aad ayuu mahadsan yahay ilka case waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijka intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.